بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوديال ملك سو دنيو دعلاد كجوغتان ومركل يو ايرو تي في يي برنامجيديني عاد نوغ براتين ان انا هلكان ان كايسو تبينو ولي وحان دخدو غا جيرنا برنامجيدا بلشودا انو سو تبينينا كوا سو كوسليسن سفركا موسبيخي يي حرتيسا اي ولي كو جوغان دالكا مريكانكا وها كلو او ان مانتا كهلي دونا ايدما لوغو سو دابلي ديغانكا قولولوغد او ان ان بدن كا فوغين دغمدا بو هودلي waxa kale oo aan faaqidi doonaa runtii goboladaasi waqooyi dadka sidee u arkaan taariikhiyan iyo xaaladda hadda taagan barnaamijka waxa igu martiya oo shaashada ku cusbeen Abbas Madani oo ah tafatiraha af nugal media saldhigisuna yahay dalka Sweden Abbas ku soo dhawaa Aero TV Aero TV aad iyo aad badmaashteen waa dhawahay waan idin ka mahadcelinayaa fursada qaaliga ee aad caawo nasiisay adiga iyo bahda Aero TV ba waaga ku soo dhawow barnaamijka markale ayaan mudan Abbas in anoo guda galna barnaamijka bal safarkaasi iyo meexanooga ka socda dalka Mareykanka bal wax nooga sheeg bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum rahmatullaahi wa barakaatuh gudahaan meel kasta joogtaan umada Soomaaliyeed wa salaamayna adii aan ku soo dhawaada arinta safarka Muuse Biixi waxa la soconaa dewa wa wax dadku bulshadu baraha bulshada ay si wanaagsan uga daawanaysay u jeedeen ku meesha u tagay iyo waxyaabuhu uu kala kulmay waddanka Mareykanka waxaan soo qaadan karnaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ugu saameynta badnaa saacadihii ugu dambeeyay waxa kamid ahaa sanatar kamid sanatarada ee waddanka Mareykanka oo ah gabar Soomaaliyeed Ilhan Umar inay kulan la yeelatay waftidii Muuse Biixi dabcan waxay baraha bulshada iyo Twitterka ku soo qortay qoraal runtii saameen ballaaran yeeshay kaasoo ay ku sheegtay inaan faham weynay lahjadoodii iyo luqadii ay ku hadlayeen dabcan Muuse Biixi iyo kooxdiisi waxay sheegtay oo ay dadka sawirka ay u muujisay ay tahay ilaandii diblomaasiyadda ay ka hadlayeen waxa kamida iyadu waxay ula dhaqmaysay si kamida isteedada Soomaaliya maamulka Muuse Biixi madaxda ka yahay yar gacsada jabhada isna waxay ula dhaqmayeen siyaasadda Mareykanka ay ula dhaqmaan si maamulada Puntland iyo Hirshabelle iyo Galmudug isaguna wuxuu ku hadlayay sidii dawlad baan ahay xurriyad baan qaatay waxaan meesha oolin waxa jira muqaalo badan iyo xogo badan oo warbaahinta laga jaray oo laga qariyay taas oo ah sanataradii goobta ku sugnaa in si dhifoon loo wada hadlay waxa kamid ah hadaladoodii in la yiri Muuse waxa kula socda wareerkaagi waxa garbahaaga taagan wareerkaagi samaroon iyo heer awdul kulamo socdaan heer meesha ciise kulamo socoto warsangelin dhubaantana warkadooda dhulkani deegaanadan leedahay waan matalaana buu hoolo cudud ba ka jirta SSC la yiraahdo laas aanu dadka ku sugan wada cabruunaysa nugaal jabhad ba ka jirta SSC la yiraahdo waxa dhulkan aad sheeganaysaa awdul warkadana waahayna alaani gabadhaasi waxay ula hadashay si dhifoon Muuse Biixi saameyn balaaran bay yeelatay hadalkeedu waxayna dadka tustay kulanka dhexmaray Muuse Biixi iyo hadii la kula sanatradaas u jeedeenku meesha u tagay waa ku fashilmay waxa weeye hadii gacan maran buu kala soo laabtay soo dhawayn looma sabeen lacagtii 900 milyan ee doonayeen in dalbadan waa la xayiray wasaaradda arrimaha dibadda ay rabeen in tagaan waa la xayiray hadii la kuuray qorshooyin badan oo ay Mareykanka kala ahaana waa soo aftarantay marka taas waxaan qabaa dadkii reer Waqooyi iyo dadkii Soomaaliyeed ba in ay aad iyo aad waxa way u soo dhaweysay midnimadoodii wada jirkoodii waliba waxaan xusayaa barnaamijki Washington DC ka dhacay wuxuu ahaa barnaamij socdaalkiisa effect ku yeelatay dabcan waayo adduunyadan aynu dabcan wadamada reer galbeedku waxay aadka u tixgeliyaan revolution-ka shacabka weeye barnaamijyadana aad bay runtii u tixgeliyaan maadaama dalku yahay dal dimuqraadiyad marka waxay qiimeeyeen codkii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Washington DC kaga banaanbaxay Muuse Biixi waayo taasina waxay ku soo gabagabowday fashil weyn wayahay waxaan dul taaganahay senator gabadha Ilhan Umar hadalkeedii oo runtii saajeegtay saameyn badan yeeshay ayaan yar falanqeynaynaa dabcan marka la rogrogay ama la bisleeyay hadalladaasi waxa ugu muhiimsan inay tiri ma ahan lahjada ay ku hadlayaan waxaan fahmi weynay ujeedada marka dad markay meel tagayaan oo ay wax dalbanayaan ama ay gudbinayaan himiladooda waa inay jirto ujeedooyin qeexan marka waxay yiraahdeen waxaan fahmi weynay waxa ay ujeedaan iyo ujeedada marka arintan lafteeda markaad eegto bal ka warayaduna dewa sidaa ku sheegayo Mareykanka siyaasadiisu waa mid weeye siyaasadda Mareykanku Soomaaliya 1960-gii koodi luuliyay Soomaaliyadu xurriyad qaadatay
dawladda Soomaaliyeedna waa dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka yahay. Wixii intaa looga gudbo waa istiidiyo weyn. Iyaguna waxay ka hadlayeen waxaan meesha oolin, dawlad baan nahay, cid baan ictiraaftay, waxaan markaasi dee sheeko caruurooda garaansa waagii miyiga marka la joogay caruuraha waxaa lagu sheegayaa waxyaabaan jiray maogtahay. Marka waxyaabahaasi golaha la tageen, dadkana sharci iyo system bay raacayaan. Marka hadal diblomaasiyadeed ayay ku hadashay xildhibaanad senator Ilhan Cumar, waxaan qabaa safarkaasina waxa weeye wuxuu ku noqday kulanka ay la yeelatay dhaawac weyn. Waxaa jirta baraha bulshada waxay sameeyeen inay ka caayaan gabadha xildhibaanada 20 sano wax ka yar bay Mareykanka joogtaan, jaamacad bay ku dhameysay, waxbay ku baratay, waa qofkii ugu horeeyay Mareyk Soomaaliya ummada u ah Mareykanka xildhibaan ka noqda. Dabcan credit fiican bay ummada Soomaaliyeed dadka Islaamkaba u soo hoyday. Waxaa jira dad badan oo caadifadu qaaday, qaarkood wariyaal sheeganaya baraha bulshada gabadha iskaaf laga daynay, laakiin waxaan aad ugu mahadnaqay dadkii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed ee midnimadiisa difaacay. Dabcan haddaan nimaano cayda loo dhiteeyay gabadhaasi, warbaahinta sida gaarka u difaacda ama u taageerta Muuse Biixi ayaa ugu badnaa iyo dhalinyaro badan oo runtii aan la dhacsanayn qaabkii ay loo wada hadlay. Marka marka laga yimaado ujeedooyinka iyo hadafka, maynan ceeb ku noqonin dhaqanka Soomaaliga in qof marwa ah ama gabar Soomaaliyeed in meelahaasi cayda iyo aflagaadada meel walba laga yani lagu arko, maynan yar fool xumo noqonin taasi. Arrintani arrin uguba maaha. Muuse Biixi iyo kooxdiisa maleeshiyaadka argagaxiso jabhadaysana waxaana wax caada u leeyihin weeye, caarka iyo dumarku waa meelaha layska marin weeye. Gabadhu hadday marwo tahay haddaan ahaynba dabcan, waayo waxa weeye gabdhaha Soomaaliya waa xurmo, sharaf iyo karaami leeyihin meel walba ay joogaan. Waxaan la soconaa gabdho badan oo ay ku laayeen Hargeysa oo qaarkood u dhaleen, waxay runtii xoogaha badan ku hayna dad badan oo la haybsooco Hargeysa iyo dhaco jooga oo layidhi ma guursan kartaan. Anacayn fikirka cunsuriyeynta xagga dumarka iyo caydooda wax uguma waa fikradda ay runtii ay ku shaqaystaan. Arrintana waxaa dhaxal xun u reebi doontaan caruurta Muuse Biixi reerkiisa kasoo jeeda, waayo dadka waa la kala guursadaa. Haddii aad dee sidaa gabdhaha loo caayo oo loo afligaadayo heer waxaa imaanaysa dee xitaa waxa weeye gabdhihii la guursan waayey dabcan Muuse Biixi haybtiisa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya cay ma laha, weliba Ilhan Cumar cay ma laha, waa qof Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaama leh, magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkana kor u qaaday. Waayahay waxaan u imanaynaa shalay iyo darad, hadaan jeclayn inay shalay inay tahay aan jeclahay. Waxaa la sheegayey in hool lasoo kireeyey oo dabadeedna dadka 250 qof ayaa hoolka imanayso, dadkuna la yiri calaa qof $200 ilaa $250 ayaa lagu gelayaa dabadeedna si Muuse Biixi loola kulmo. Arrintaasi maxaa lagu dambaabasayaa waa isleedaha? Lacagtii Heritage Foundation la siiyey kulli kama samayn karaane. Lacagtaasay isku dayana ka samayn waa dhab. Lacag $200 qof walba laga qaadayey, dadka bixiyeena dad aad u fara badan maaha, waa dad aad u yarba bixiyey. Waxay la tahay un dee waxa weeye xoogaha Suuriyaan un baa looga dhigayey maadaama ay Mareykanka kusoo hungoobeen, waxyaabihii iyo kharashaadka diyaaradii kasoo baxay un baa laga diyaar garanayey. Waxyaabaha lala yaabo waxa ka mid a dad Washington DC ku sugan baan xalay telefoonkooda hadlanay, waxay ku leeyihiin Muuse Biixi xafladdiisa $200 lagu yahay showga dhalinyaradu xafladay qabsadaan show iyo fanaaniin badan baa ka haysta, xitaa intaa lagama qaado. Oo kuwaas waxbay ka faa'iidayaano madadaalo weeye oo heesay wax dhegeysanayaan dhalinyaro badan iyo population badan baa ku kulmay. Laakiin tan waxaa laga hadlaya cudfi iyo cuqdad iyo colaad iyo Soomaaliba cid baana laysay diyaaradaha noo saaray iyo waxaan jirin. Marka waxa weeye waxay dhaqaale ka ururinayaan intii heritage-ka waxa weeye kaga baxday ee ku fashilmeen iyo intii tigiradii kasoo baxday yaalkaasi ka diyaar gareeyeen oo ay ka ururiyeen. Cid kalena uma tegin, ciddii heerkiisa unbaa tagtay, cid kale oo Soomaaliyeed xitaa ka qayb gashay ma aysan jirin. Waayahay, waan kasoo gudbinaa qaybtaasi. Waxaynu u tallaabaynaa qodobkeena ku saleysan ciidamada lagu soo daabulayo deegaanka Qoorlugod. Ciidamadaasi oo runtii dadka soo xasuusinaya waxyaabo fara badan, bal ciidamada iyo ujeedada laga leeyahay iyo hadafka ka dambeeyo waa maxay? Kusoo dhawaa mar kale. Xalay abaarsideedii fiidnimo xilliga ay Soomaaliya u ahayd waxaa laga daabulay tukaraq jiidaha hore ee ay maleeshiyaadka argagaxiso jabhada SNM ku leeyihiin iyo kuwa horgolada ay u shaqeeya maleeshiyaadka argagaxiso jabhada SNM. Ciidan 3 guuto, hal guutona waxaa laga qaaday goocha cado, waxaa la geeyey wadooyinka la yiraahdo haddii alla ku uran yahay Caynabo, Wadaamo Gooyo ilaa intaas u dhaxaysa haddii alla ku uran yahay Qoorlugod. Intaasay taxan yihiin, waa 4 guuto oo ciidamada maleeshiyaadka argagaxiso jabhada SNM ka tirsan. Research aan sameynay iyo xoogo badan aan raadinay iyo baaritaankii waxay noo xaqiijiyeen sirdoonka SSC
إن أجدد هالكاس اللوجي أي تهاي أبسوين والله قب عيدا أوديسو أنا الحقيقة كانوا نفنتي أوديسو أي آدو بلارن تهاي وعيدا كحوجة إس إس سي إدوان حوي توبرك كوسو حدي قبل كعين وحي استوسين إن تارجت عيدا كوي هاي عينا بيا لوكا ودامك جو لوكا سينا يقولوا جدنا ويران أجدد أقوم يمسن وأبسي مركو كوات صوف وصارتي أنت اللي بعد ترتوا حوي سطح قدر كو مصبحي وارتي لغولي قبلان يقولون الشيغان يسي وما بتلي سيد با عيدان يأود با كتيرتا طبعا تاسو سيو خدوري تشبكي هنا كسو قاري وحاو دونين ويرركو قادة بوهو اللي عرانتا لباد بيشا نوفمبر سدح يطمان كيدي وحاو قاعد مدحولات كي مصبحي عبدي وحاو دوني يا مورا كان هاد الحسبية دو دي دورو شوين كودا كتير انو ماشا كاكسارو او حالة دقال قليو ملايشيار كاكحس جماعتي سلا تاسنا واق قضب قضب كسدحال waxaa uu leeyahay wadanka abaaraha ka jirta haddii maanta buuho dagaal ku qaadid lu baahantay isbishaal aan arabaabo qabiilka dhulka degan maanta sumo gurman karo saddex qodob ayuu istusay laakiin waxaan qabaa waa saddex qodob oo mandaleysa waxa heegan la galiyay sida xogaha ku hayo ciidanka SSC ama sool ha joogo ama sanaag ha joogo ama gobolka cayn ha joogo heegan baa loo yahay buuhoodle iyo SNB way is yaqaanano 10 sano ka hor baa ay isbarteen oo la kala xaq qaatay dulki iyo deegaankiina dadkii deegaankaaba u haray waxaan qabaa muuse kama waay aragsana siray oo in badan SNB soo hoggaamiyay ayaa ku hoggaamiyay oo ayaa ku hoggaamiyay dabcan waxaan qabaa muuse inuu ku hoggaami doono insha Allah ta'ala wana loo diyaar garoob waliba diyaar baa loo yahay meel ka soo loo joogo in way yahay in marka aad leedahay ciidamo ayaa lagu soo daabulay dabcan ciidamadu laftooda in meel la geeyo wax sahlan ma aha marka ma dagaal baa la aloosayayo yani dalkii iyo dadkii abaarisnaa baa la doonayaa in dagaal loo alooso oo yani ma halkaas aad leedahay in isla mar la doonayaa mar kale iyadoo uu isagu doonayo horta dadkan reer SSC dagaalkoodu way la daanweeray iyagu marba waa dagaalamayaan waayo dhulkoodii qayb ka mid ah ayaa ku sugan yihiin kuwo horgala ah oo deegaanka u dhashay oo waxa weeye hadii la kuuroon yahay qayb ka maleeshiyadka ka soo jabaadaysan iyagu mar walba dagaalka xaqooda way la daanweeyaan waa dhacaya laakiin xaqoodu dagaalka sababta keentay in ciidamadiisu u soo qaado wasaan arbaabay wuxuu doonayaa in muddo kordhin loo sameeyo wuxuu doonayaa in khilaafkan doorashooyinka SNB-ta inuu meesha ka baxo that's why u doonayo in boo la xaalad dagaal u galiyo laakiin waxaan qabaa 100% boqol waa loo diyaar garoobay si wada jir loogu diyaar garoobay waliba 10 sano ka hor maanta boo hoodle hubkii ciidankii ay waaga yaala iyo maanta hubkii ciidanka yaala 100 jibaar waxa ka badan hubkii ciidanka maanta yaala marka waa siyaasad weeye siyaasad binu kale yahay waana ku hoggaamiyay dabcan dhagta dhiga loo dori doona weeyahay in deegaanka hadaanu soo qaadano in qululugud waxaan xasuusnaa hadda ka hor waqti aad aan soo dirsanayn inay gabad fulla ka dhaceen oo ay arintuna ka bilaabatay baraago iyo dad wax la xayaaba la isku qabsaday arintaasi waxay u muuqatay in la yar xaliyay ama ay xasiloon tahay marka waxaan la xaquuqayaa ama utumaha la soo faqayo iyay markaasi saameyn ku yeelan kartaa iyay dhibaatada gaari kartaa haddii mar kale arintii noocaas ay dib loo soo faqo arintaasi waxay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dadka reer Qurulugud oo aan dhibaato iyo shar u baahneen oo qabiil Soomaaliyeed weeye markasta oo xukunka taliska maleeshiyaad ee kasoo jabaada isla mudoonayo inuu murdo kordhin sameystana iyaga la laaya war waxa dhimanaya waa iyaga waxa la leenaya waa iyaga waxa la xasuuqayna waa iyaga marka arintaasi wuxuu caqabad weyn ku noqon doonaa dadka reer Sooriya sanaag aan iyagu waa u dagaal joog oo iyagu dagaalka waa diyaar bay u yihiin iyagu mar walba nabad iyo waxa weey abaar iyo abaar laanba laakiin dadka qorligood ku sugan ee nabada ku nool ayaa dagaalka saameyn ku yeelanaya waliba xaalad abaar ah lagu jiraa wixii aan ciidan ahayn dabcan hayaan badan bay sameeyeen xoolahoodii iyo dhul badan bay iska goosheen marka waxaan qabaa wuxuu ku ciyaarayaa uu doonayo inuu meesha ka saaro dadkaasi nabada ay ku nool yihiin dabcan waye gabagabadii qaybtaasi waxaa jira dhawaa waxaan daawanay ciidamo gaadhi ka ciyaar sameynaya oo tiro badan oo dareeskii jamhuuriyadda Soomaaliya wata marka hargeysa dadka hadlay waxay sheegayeen dawladda federaalka Soomaaliya inay hubeynayso in doonayso inay gobolkaasi goyso arrimaha maxaa ka jira waa arintaas ciidan Soomaaliyeed ama dawlad Soomaaliyeed oo ciidankoodu soo gaaray dhulkaasi ma jiro laakiin cududda laga yaabay ee laga qeeliyay waa cududdii jirtay 1900 ee koodi ilaa 1900 ee koylaatan xilliga daraawisheed
wiilashii awoyaashay waqtigaasi caruurtoodii iyo waxay isiga dhaleen weeyaan wiilasheeni kuwa xamar ka yimid iyo kuwa meel kale ka yimid maaha, waana dadkii deegaanka weeye. Dowlad soomaaliyeed oo arrintan lug ku leh ma jirto. Dadka deegaanka tababasho badan galay, iyagaa ciidan kale, iyagaa tababarkooda isku qaba, iyagaa mushaharkooda isku qaba, iyagaa saanadooda isku qaba, iyagaana hiil iyo hoob ay isu galeen. Dabcan wararka ay maleeshiyaadka argagaxiso jabhada islam ay faafinayso, ee madaxweynaha qaranka soomaaliyeed ay ka faafinayso, ee ah farmaanta hawshan ka shaqeynaya, farmaanta madaxweynaha soomaaliyeed, dadka soomaaliyeed buu u dhexeeyaan, qabaailka soomaaliyeed waa isku mid. Waxa weeye markii waxa weeye karshaale dagaal ku dhacayna dowlad soomaaliyeed soo gashay ma jirto, dadka deegaanka iska dhiciyey. Maanta dadkii deegaanka weeye ciidankan awoodan iyo waxan waxa weeye ay ka qeyliyeen maleeshiyaadka argagaxiso jabhadaysa. Waayahay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa, aynan kaga faalloonaynay safarka uu Muuse Biixi ku marayo dalka Maraykanka iyo arrimaha ku gadaaman. Kusoo dhawo Cabaas dhinacaaga. Waayahay aad iyo aad baa umahadsan tahay saxufi Abrani, dabcan waa kaga mahadcelinaya fursadaas qaaliga. Dabcan markan anaa daadihin doona insha allahu tacaala qaybtan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Reer Awdal baad kasoo jeedaya degmada Gabiley, xogaal baad tahay taariikhaha iyo sooyaalka. Dabcan nimankan argagaxiso jabhada islam dhul bay sheegtay waqooyi la yiraahdo, beelihii iyo qabaailkiina dabcan waa garan karna maashay maanta kale taagayin. Haddii aan kaftamana inaguna u s b baynu islahan jirna xisbigii awoodda badnaa, bal arrintan fikradan khaldan ay eybinayaan maleeshiyaadka argagaxiso jabhada islam ee ah waqooyi baanu matalaa reer Awdal iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maxay kula tahay? Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waa su-aal aad u mudan, jawaabteedana runtii ay mudan tihiin dadku inay maqlaan. Wax yar baa taariikhda dib ugu noqon doonaa. Horta ereyga ama magaca Somaliland waa magac gumeysi baa bixiyey marka koowaad, dabadeedna waa magac mar dambe loo waqlaacay oo laga guuray. Magaca marka laga guurana dadku ama dadka Soomaaliyeed waa dad hal abuur leh, waxay raadsadaan magac martabeed u qalma bulshadaasi iyo waxa ay yihiin. Taasi horta markaan ka imaado gumeystaha marka uu imanayo dhulkan gobollada waqooyi, waxaa ka jira heykal iyo hanaan qaabeed oo ku salaysan dhaqamo iyo istaraatiijiyo ku salaysan. Gobollada galbeedka laga soo bilaabo Jabuuti ilaa iyo Hargeysa ilaa Buulxaar Berbere wixii ka hooseeya, saldanad aad u weyna soo markaasi oo xabashidii iyo dhibaatooyin badan ay soo dhex mareen, oo marka dambe dee arrinteedu ay marka dambe ku salaysnayd nidaam ugaasnimo ayaa jirtay. Gumeystuhu markuu dhinaca imanayay reerkii ugu horreeyey ee uu wax qalin aqoola kula saxiixdo waxay ahaayeen beelaha Gada Bursi, oo markaas dhigoodana waa Seylac. Gumeystuhu marka ujeedooyinka ugu muhiimsan waxay ahayd inta uusan saxiixa sameyn wuxuu soo diray rag sahmiyaal ah oo isugu jira niman ganacsata ah iyo niman kuwa diinfidayaal ah. Diinfidayaashu dadkay maslaxayeenoo dadkay dambaabasayeen, ganacsataduna ganac waxay wadeen dhaqaale dadka la rabay gaajaysan ama la doonayo in diimaha laga bedelo in dee lagu habo. Arrimahaasi oo badan oo jiray iyo kuwo badan marka aan ka sheekeyn doono iyo waxyaabo badan oo gumeystaha uu u arkay inuu dad gooni ah gobollada waqooyi uu calaamadaysto ayaa sababay. Waayo nimankaasi ganacsatada iyo odayaasha baadariyaasha ahaa sirdoonkooga wuxuu sheegay inay jiraan dad gumeysi diid ah beela Soomaaliyeed oo la yidhaahdo halgan soor oo halganka kusoo jiray qarniyo badan, dabadeedna gumeysi diid oo saan cadaalaha aan ogoleyn. Beelahaasi marka la calaamadeeyey waxaa koobka ahaa beelaha Gada Bursi oo marka halkaa deganaa, oo Ingiriiskaasi beelihii ugu horreeyey ee badda kula saxiixday waxaa loo yaqaano heshiis dhigaya kula salaysan dadka iyo dadka deegaanka degan inaan arrimahooga lagu xadgudbi karin. Waxaa la yiraahdaa heshiiskaasi Angalo Gada Bursi Treaty baa la yiraahdaa. Ninkii doonaya wuu heli karaa raggii saxiixay iyo ugaasiyadii iyo magacdoodii iyo qalinkii ay ku saxiixeen libraryga iyo halka madaxafkan weyn Ingiriiska taalla. Qaybta labaad ee uu Ingiriiska calaamadaystay waxay ahayd saldanadii facaweyneed ee qarniyada jirtay ee Warsangeli. Qaybta saddexaad oo iyagana la calaamaday waxa weeyaan halgamayaashii Daraawiisheed oo 22 sano hil yani harb iyo hoogba u diiday san cadaalihii iyo wixii ku gadaalnaa u diiday ayay ahaayeen. Ujeedooyinka marka la doonayay waxay ahayd Warsangeli iyo dhulbahanta iyo Gada Bursi in la wiiqo jiritaanka nololeed. Waxaa laga soo galay dhaqaalaha kow Awdal, waxaa laga burburiyey dekadoodii, waxaana laga feed abuuray magaalada maanta Jabuuti loo yaqaano
ee xarunta Djibouti oo ah waxa la gacanta loo geliyay Mokonnon oo aha ninka la yiraahdo wuxuu dhalay Haile Selassie magaaladii qadiimiga ah ee Harar halkaas waxa yimid dhigbax koobaad oo ah in dhaqaalaha la burburiyo haddana waxa loo soo jeestay in dhinaca siyaasadda la burburiyo oo ahayd isku xilkii beelaha halgansoor ee mar dambe iyo isbin noqon doono xiriir baa ka dhexeeyay iyagoo sidaa u kala fog ayuu xiriir ka dhexeeyay xiriirkaasoo ku salaysnaa cadoobaha in la iska dhabo in la isbixiyo in ciidamo la isu diro fardaha awdal kabtaga ayaa sanaag tagi jiray oo hawd iyo nugaal tagi jiray oo waxyaabo badana waxaa jira gumaystaha uu qariyey oo aan dhalinyarada maanta aysan ogeyn ayaa jira oo kula yaabaya dad tiraahdo faras dhir dhowa ka yimid ayaa wuxuu tegay jid baa la tegay dad baana malayn karayn sababtoo ah gumaystaha casharkii uu u dhigay ayaa weli ayaa loo meeriyaa waxaa jiray markaa haddana xiriirkii waxaa la burburiyey yani siyaasadeed waxaa loo soo jeestay in haddana layskaba raaciyo dhaqankii iyo xeerbeegtidii ummaddan dhistay ee loogu yagleelay inay nidaamiyaan ogsoonow gumaysi ma raaca nin nidaam leh gumaysi waxaa raaca nimaanan lahayn xeer nimaanan lahayn hogaan nimaan lahayn xeerbeegti nimaan lahayn heykel siyaasadeed ayaa gumaysi raaca laakiin gumaysi nin dhisan oo diyaarsan meel walba ilaa iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeed beelaha gumaysiga raacay waa beelihii ku hoosnoolaa beelaha nidaamka lahaa taariikhduna way xusaysaa halkaa markay marayso gadobursiga waxaa lagu sameeyey in la burburiyo saldanadoodii facaweyneed ee 1607 la sameeyey in la burburiyo dabadeedna waxaa laiskugu diray qaab qabiil iyo siyaabo badan iyo siyaabo laga soo minguuriyay xabashida xabashida qayb ayay ka ahayd xagaldaaca beelaha halgansoorka ee mar walba la doonayay in layska horkeeno halkan markii ay arrintaa ka socotay dhinaca barina waxaa ka socday saldanadii warsangeliya facaweyneed ayaa iyadana docodocinii dhibaato lagu hayay waa la socotaa suldaan maxamuud cali shiraa xariggii inta la qaaday si shilis laga tuuray halkaa lagu xiray suldaan dhan oo boqor aho ummad dhan matalo ayaa inta la qaaday xaggaa la geeyey halka gadobursi asna boqorkoogii oo ugaasdoodi inta la qaaday jasiiradeeda kamara oo markaa ku taala badda cas oo ingiriisku haystay isna lagu xiray isaga iyo xaaji faarax oomaraa ku wada xirnaa halkaa marka waxay kuwa caddaynaysaa in gumaystaha ingiriisku markuu dhinaca xeebaha iyo siyaasadda uu ku guulaystay inuu dhinaca daraawiishtana ku waday dagaal ay weheliyaan caloosho shaqaystayaal soomaaliyeed caloosho shaqaystayaal nimilyaa african king of refles oo intii uu gumaystay inuu gumeedoo dhan ahayd oo gooni ah 4,000 oo siiq ah oo meel ah iyo 2,000 oo bunjaabi oo meel ah 5,000 oo xabashi ah 10,000 oo uu talyaaniga tababaray intaas weye inta loo adeegsaday anoonan doonayna ku fogaado qaabka lala tacaalaya ama lagu waday daraawishta waxaan markaa hadalkayga iyo gundhigiisa oga soo socdaa waxaasoo dhan waxay soo socdeen waxay soo socdaan 1940-kii wixii ka dambeeyey hawo iyo dhaqdhaqaaq madax kor loo qaaday ayaa bilowday 1950-kiina xisbigii ugu horreeya waa gobollada waqooyi ka unkamay waxay baxday xisbigii la oran jiray USB oo rag odayaal ah markii hore ay ka baxeen gobolka awdal dabadeedna ay tageen sool meesha loo yaqaano golqaatumo halkaa lagu kulmay haddana markii lagu kulmay mar kale haddana lasoo noqday mar saddexaadkiina la yagleelay xisbiga golqaatumo lagu yagleelay xisbigaasi wuxuu tusayay bulshada soomaalida halgan soorka ah ee gumaysi diidka ah inay u taagan yihiin dalkan inay kala dagaalamaan gumaysigii iyo kuwa la yidhaahdo har gumaysi oo gumaysiga isu ekaysiiya waa kuwa uu u dhiibay mafaatiixda ee uu yiri sidaan u tallowsada sidaan wax u dila wax u dila sidaan wax u naca wax u naca qaabkayga isu ekaysiiya sideedoo kale u hadla kuwa uu ku yiri saasay tahay haddana dad badan oo soomaaliyeed oo waxaa jira berigaa wax xeeriya oo jaarka xeeriya oo wada dhalashada xeeriya oo gacalnimada xeeriya ayaa jiray yacni USB iyo SNL iyo SNU marka loo eego xisbiyada waqooyiga ka kacay raggii markaa matalaya oo hogaaminayay dad badan oo wadaniyiina hadday doonaan gumaysiga hala socdaan kuwa dhinaca kale ah ee aan USB-da ahayn laakiin dad wadaniyiina oo wax fahansan oo kala reebanaya ayay ahaayeen abaasoo markaa taariikhda halkaa kasoo unkantay dabadeedna waa tii la bilaabay in laga baxo maxamiyadda taariikh baan rabaa marka inaan halkaa yar ifiyo safarkii ugu horreeyay ingiriiska lagu imanayay waxaa laga soo dhuntay
xubin aad muhiim u ah reer awdal ah oo ah xaaji ibraahim nuur waa loor oo reer awdal oga tirsanaa afartii nin ee ingiriiska u yimid ee istiqlaalada soo qaadayay. Markii koowaad waa laga soo dhuuntay, taariikhda marar badan baan ka hadalnay. Sababta loo dhuumanayo waxa weeye waa in la malin habaabiyo cidda doonayso xorriyad doonka iyo cidda aan doonayn. Halkan markay yimaadeen London Heathrow Airport agteedu ku yaalaa hoteelkii, weli wuu jiraa hoteelkii la yimid. Shirka marka la furay, su-aasha ugu horreysa la weydiiyey waxay ahayd reerkii nala saxiixday heshiiska ee koowaad unbaan istiqlaalada u dhiibaynaayo waa kuma, waa aya reerkaasi reerkii ninkii matalayay meesha ma joogo, waayo qolana waa daraawiish oo dagaal bay kula jirtay oo harti cidda matalaysa wursangel iyo daraawiish, dee halgan dagaal bay kula jireen. Qolana waa qoladan heshiiska la gasho gada bursi qolada iyaga la socotay, dee maxamed doonis ma leh, tooq ma leh, sababtoo ah iyagayba la socdeen soomaad garan. Halkaa ceeb iyo cibaaraa ka dhacday waxay noqotay in dib loo soo noqdo, xaaji ibraahim nuur loo yimaado, la maslaxeeyo, loo geeyo xaalmarin, dib haddana loo soo noqdo iyadoo ay adkayd dhaqaalaha lagu soo baxayo lagu imanayo carre reer galbeed lagu imanayo. Waxaa jira arrin laga qariyo bulshada oo aanan inta badan loo sheegin. Waxaa ka mid ah istiqlaalada waxaa loo dhiibay xaaji ibraahim nuur baa loo dhiibay maadaama isagu ahaa matalayo reerkii u horreeyey ee saxiixday heshiiskan. Markii loo dhiibay saa hore kugu sheegay, dadkii hore waxay lahaayeen wax isu hambayn iyo isxiirin iyo istixgelin. Maxamed xaaji ibraahim cigaal oo walaalkii uu arkayey ayuu farta ka saaray. Maxamed xaaji ibraahim cigaal yani wuxuu ahaa nin taariikh badan ku lahaa geyiga soomaaliyeed, nin wax badan ka og qabaailada, nin wax badan kasoo shaqeeyey, nin wax badan xeeriyo ayuu ahaa. Laakiin siyaabo kala gedisan oo kale ayaa marka looga warrami doonaa wixuu ku dhacay. Arrintii sidii baa lagu soo noqday, waxaa jiray hididiilo iyo nayaayiro iyo niyadsami soomaali oo dhan ka dhexaysay in la midoobo oo shan soomaaliyeed la raadiyo. Laakiin lagama fakarin warqad qof oo noocaas oo ahmiyaddaala uu ku saxiixinaa baa la qarinayaayo, miiska hoostiisa la gelinayaayo, taariis ha la aasayaa, cabaas ninna ma soo dhigan. Laakiin maanta de maanta ma dhacayso, maanta nin walba wuxiiso haabku ku sitaa, ninna nin wax u dhiibi maayo ma garatay. Waxaa kusoo gunaanadayaa gobollada waqooyi magac ay wada leeyihiin oo ka dhexeeya ma jiro, magac ay ku midaysan yihiin ma jiro. Laakiin marka gobollada waqooyi layihahdo anna reer waqooyi baa, anna reer waqooyi baa tahay, ninka reer Hargeysana waa reer waqooyi, laakiin magac kale aan wada leenahay ma jiro. Kii gumaysiga waa la tuuray, waa loo waqdhaaca, waa loo wanqalay magac soomaaliyeed oo qurux badan oo soomaali ahaynu qaadanay. Markii lasoo noqday, haddii ugu yaran xataa ay la bixi lahaayeen raggan maanta ku dhegan magacan, magac kale hadday uun la bixi lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Laakiin lama arag qof gumaysi dhaxla. Magacii gumaysiga wii bixiyey ayaan martabad ii ah oon caalamka la marayaa, dee wax la qaadan karayo maaha. Bulshada marka waa la maran habaabiyey, waa la sii kala dhantaalay. Maxamed xaaji ibraahim iga haddaan kusoo noqdo, markii uu meesha yimid wuxuu sutida u qabtay oo uu dalka iyo dhulka ka ilaaliyey nimankii SNM-ta ahaa, yani Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin iyo Dhaga Weyne iyo ninkan Biixi iyo yani buuraha meereysan jireen, dalka mayna soo geli jirin iyo dhulka, sababta wuxuu ogaa inay fidna wadayaal yihiin, inay ciil qabayaal yihiin, inaysan gobollada waqooyi nabad kusoo dabaali karin, inay dadka dhal iyo dhasheeda ah wiil iyo gabar iyo geyaankeeda ah yani dad yani noocaas aanis isku wadi karin. Tiibaa marka ciil qabayaashii weli tiibay karkarinayaan, maalinba marka meel bay la maraysaa. Waa maasan tahay taariikh badan oo runtii aan dad badan soomaaliyeedna aad ugu farxayn baad ka sheekaysay. Waxaa jirta waxay dhahaan 26-kii June, anigu reer waqooyi baana wasaa sheegta, adna reer waqooyi baan, iyaguna reer waqooyi. Waqooyina waa deegaano marka la fiiriyana waxa weeye iyagu saddex meelo haddii la yidhaahdo haaf, hal meel haaf bay ka degeen. Inta kale reer awdal iyo reer soolaysanaag caan baa degan. Waxay dhahaan waxaana loo aqoonsaday dowlad, dowlad baana loo aqoonsaday oo 54 dowladood baana aqoonsaday. Waxaan rabaa inaan kuwida suxufi waqtigaasi ma dowlad baa laynoo aqoonsaday mise in gumaystii uu inaga baxay keliya baa laynoo aqoonsaday inaga xorriyadda layna siiyey? Horta wax dowlad la yiraahdo meel ay ku qoran tahay ma jirto. Taariikhduna waxa la yihahdaa waa la biiyay, lama bedelo. Taariikhda qofka been wuu ka sheegi karaa, laakiin ma bedeli karto, waayo waa wax loo maxfuud ku yaallo oo qoran
oo dhigaal leh oo la xafiday weeyaan een si loo marxabaabiyo bulshada si cadaawada dadka Soomaaliyeed loo kabciyo cadaawada la kabciya ayaa waxa mar walba lagu hadaaqaa dawlad baan ahayn dabadeedna 4 maalmood ee ka harsanayd midowga Soomaaliyeed ayaa ina weeqday wax dawlad la yiraahdo ma jirto hadii la hayo dokumenti adeynaya dawladnimada wax qarsoon ma aha dawladnimadu waxay leedahay calan iyo astaan iyo nidaam iyo shuruuc meel laga guuro iyo meel loo guuro gumeysi baynu ka guurnay gobonimaynu u guurnay gobonimada iyo gumeysiga waxba ma dhexeen waxa u dhexeeyay damaashaad iyo farxad baa u dhexeeyay waxay ahayd 26-ka Juun gobolada waqooyiga qaataan 27-ka inay Djibouti qaadato 28-ka NFD qaadato saasa loo waday Soomaad galan laba meesha way ka baxeen laakiin 1 July ayaa lagu riixay in markaas la soo yimaado Waqooyiga Koonfur oo de laba wadan ma ahayn gumeysi ba xindaab ku kala xidhay xindaabkii bay Soomaalidu jeeday dabadeedna galgaceelka iyo walaalnimada iyo walaahoogi yaani galgaceelka la soo qabay la soo tagay walaahoogi iyo fakar kuxmaan waa la iska tuuray marka meel la yiraado dawlad baynu ku ahayn de dawladda ay ahaayeen astaamaha iyo nidaamyada iyo logooyinka ay lahayd iyo meelaha lagu qoray ee lagu diiwaan geliyay ee hakeenan wayay gobolka awdal ee ninkan Muuse Bixi bishii February 1991-kii dira iyo booro maxsuub ka geystay dad badan buu ku laayay arintaasi waa ay dafraan waa ayna moosaan ee dabcan hadda Mareykanka markii la tagay kale su'aalaha waa la weydiiyay waxa la wuri criminal baa tahay dad baad laysay wuxuu ku jawaabay anagu dad maana lahayn masaxad baan ku shaqeynay wanaag baan ku shaqeynay qabaayil ku yeeyay isdilayay laakiin anigu lug kuma lahayn arintaasi maxaad kaga jawaabaysaan een horta kulli een waxa weeyaan qofka hadduu runta ka cararo been baa marka dambe rifata been baa meel luqa ka heli oo ku rifi een dhacdadaasi een 4 February ka dhacday deegaanadaasi waa dhacdo urugay oo ku taala xambaarsan annagoo dhan saameyn nagu leh ee dhamaan beelaha gudbursiga luqa degana saameyn ku leh een jamaadiga sanamo kaashanayso nidaamkii dalgiga oo asal markaa jarkasi la laaday ayaa meesha yimid 3 arrimood baan la socday een jamhadani waxay u socotay inay ka aargoosato bulshada awdal taala oo dowlad ku noolka ahayd oo dowladooda difaacayay iyo ummadii kale ee Soomaaliyeed ee gobolladaasi joogtay ee lahayd Koonfur iyo meel walba ka timid ee beelaha qiimaha badan ee daarood iyo hawiye iyo raaweyn lahaa ee burca iyo yani 26-ka maxalla jiraada meeshii ciidamada iyo barbare iyo argeysa iyo gabeelay iyo dadkii deganaa iyagu laftooda gobolka ku soo qaarkood yimaadeen oo awlaadooda iyo caruurtooda keensadeen ayay horta iyagu daba socdeen xabashidana waxaa loo sheegay ciidamada dargiga laba jamhadood oo waligoodba la dagaalamayay oo dowladda Soomaaliyeena ay dhistay oo kala ah jamhadii Oromada iyo jamhadii Canfarta inay magaalada Boorama duleedkeeda labada u yaalaan marka xabashiduna ujeedada u socotay qoladana ujeedada u socdeen ujeedada kale ee ku sii larnayd waxay ahayd shakhsiyaad reer awdal ah oo iyaga ku larnaa oo iyaga la ceeshayay oo dadka bamba yacni seexiyay oo dadka uga dhigay in nabad loo socdo marka waa taariikh dheer oo murugo xambaarsan oo dad badan aanu ku weynay oo yacni waxa la yiraahdaa 2003 ka banta dadka 7,000 ka badan yihiin dadka berbere lagu xasuuqay ee lagu xabaal duugay gabiley ee Hargeysa lagu laayay yacni dad baa iyagoo nolol xataa gawaari lagu xiray sidii loo jiiday hilbooda googo'een oo dadkii dhaleen halkaan ay wadankaan ku nool yihiin waxyaabo badan oo waxa jira aanu liqnay waayo utuntu ma fiicno qofkiinu arami la nool yahay ma fiicno waxa fiican haddii wax dhacaan wixii dhacay inay saban lahaadaan oo sabankaasi uu la xuso laakiin iyagu waxay door bideen in dadkii noocaas ay ku sheegay Soomaaliyeed iyo dadkii reer awdal ee magaalooyinkaas oo dhan degana lagu baabashay in lafahooga baca lagu gurto oo lafahoogu maalin walba de hadba dhan loo wado marka waa arrin iyaga markay ugu tala galaan waxa la yiraahdaa geela cunta ee hadana cabaada wixii ay geysteen halkii ay ahayd in ay ka garaabaan iyaga mar walba iska dhigaya dulmanayaal marka inteebay iyaga dulmanayaal iska dhigi karaan yaani dadka maalin 2-3 waa la qaldi karaa marka haddii ay dafiraan waqtiga iyo waayaha ayaan dafiri karin taariikhdan dafiri karin ciidamada dalgiga xataa qaarkood baa nool ka qayb qaatay oo aynu la kulanay oo wixii halka ka dhacay ka hadlay Soomaad galan marka anigu waxaan aaminsanahay qofku wuu qaldami karaa laakiin qaladkaaga inaad dhashaada aad ku habto ma wax boono dhashaada inaad utun u aasto
إن الحمان ما له دكتور إن النلوسي يكبر عيسى يمسكح ديسا أتكو كبر عيسى ولا لك إنه نوعه أما ولا الكين نوعه أما إن بتيجي نوعه ووحي نما كان علقب ياشي أذكرته ووحي أمضان كوه يستان ويان أمضان إذا ظلمن برع ظلمن أرجيسا ظلمن أرجيسا دان دان لوك على فديا قدامها قار بيا ماله أونلاين ماله أونلاين ماله أو حبرش ماله وهرجيسا وعاصمتي إنجليز كي أنت أساسا عاصمة واحد dowladdi Soomaali intii ay jirtay caasimadda labaad Soomaaliya ahayd 30 sano ilaa hadda waa biyalaan waa nolol la'aan wax walba ka jira burca labada mood kala ah oo dadkoodu ay ku dulmayeen barbara ayaa la aasay oo magaalada xadaanada oo dad ilbax deganaayeen ayaa la aasay oo maanta dadka reer barbara meel allaala meel ay ku sugeen cidna lama galanayo marka sida uu eegto yani waxaan nasiib darro ah dadka waxa sameynaya askartan ina biye ina kaahin iyo ina taani iyo yani nimanka xil qabayaasha oo dadkoodu sida u dulmiyay hadana kubi wax ayaga dulminayeen ayaa habeen maal dhalaar gidaarada la soo taagan waxaanu nahay jamhuuriyad leedahay Soomaaliland Soomaaliland jamhuuriyad la yiraado hadii caalamka la galiyo laga ma soo helayo marka qofka waxa fiican inta aadan horta aadan dheela laabin bal horta dheela laab ka horta riyo oo seexo oo balgama ama konfurta ku dilan ama wqooyiga Soomaaliya ku dilan niman kana caawu waxay taageen meesha ugu dambeysay maxay kula tahay xaalku muxuu ku dabeyn doonaa maxaa sa kula tahay aan orsa waxa weeyaan Soomaalidu waxa jiraa ragaan de abwaanadii wax ka maqan biyo sala tagay waa la sugaya aan eg dadkani aan caawa amisan in ay xaaladoodu ay yaani meel xun marayso aan dadkii ka maskax iyo garaad iyo meeqaab sareeyay baan nool bana duriga waxa yiraahdaan mudul ninkii dhisa ka weyn dadkii ka kartida iyo dannimada badnaa ayaa jooga eeg bulshada ku dhaqan awdal iyo sool iyo sanaag wadad abqariyeena wadad Soomaaliyeed oo la baray in cadaawah la dagaalamo wadad aan sokeyaha u soo hiliilin Soomaad garan marka in la xeeriyo oo walaalnimadooda la ilaaliyo naxamti doqonnimo ma aha hadii marka dadkaasi ay u arkaan in walaalnimada iyo jaarnimada ay sadan ku sii socoto tala imanaysa Soomaad galo marka waxa imanaysa iyagu imika hadba meelahaas ku qaadaan waxay marayaan heenfaadkii ugu dambeeyay waxay adeegsanayaan horgalayaasha ragaad u taqaanaan inaga fujitag baliyada oo fujitag arta ku qaadato erayga fujitag waa eray qormay weey fujitag yani waa wax yaro marka aan ta fujisato soo timirta afka gashato nin weyn oo haliyay ahayood u haysatay laamaha sare markuu fujayar ku qanco yani horgalaha wala qaato de maalmo meelaha soo socda soo garan maysi nimankan way guul dareysteen maadaama ay guul dareysteen waxa kaliya u furan hadalkaaga hore wuxuu ahaa inay abuurayaan ama aloosayaan dagaal aan dadka aanan maskaxdooda la faqin ee dadka kale aragtidooda ku socda waxay adeegsadaan dhig daadin waana dhaqanka shayaadinta lagu yaqaan shayaadintu waxay aaminsanihiin in dhiga la daadiyo si loo noolaado oo maalmo loo sii jiro nimankan marka wax kala ma garanayaan arintoodu waa intaas muusahan arkayso gacantisa bidixe dhulkaan la way go'anta waa waxaasi wax ka soo gaaray wajale markuu soo ciidamada gobolka soo galay halkaas isku helay yani halkaas ragii ka dhaawacay ee gacanta gooyay waa nool isaga ka hadlo wuxuu yiri wax kala lihi waaye ayaa mixeer leeyu talo mixeerka wad galanaysa wajale jawaanada halka lagu talo ayaa leeyu talay wuu yiri ragii mixeerka ku talay way nool yihiin waxba xeerinayaan darsinimay xeelinayaan Soomaalinimay ilaalinayaan wajibay ilaalinayaan marka doqomo ma aha marka Abbaso dadkan waa laga tashan bulshada dulman ee Hargeysa iyo Barbare iyo Burca joogtana anaga ehel waa anaga ehel waa anaga u heelinayno anaga walaa hoogay iyo waxaan ku jiraana ka saari doono dhalinyaradan la qalday ee maskaxda laga meeray ee dhafoor garro ku dhacayna waxay u baahan yihiin inaynu laabta laga xaaro oo qashinkan iyo balaayada laga buuxiyay iyo diyaaradda baasay meesha lagu soo laalaatay in wax dhan laga bedelay u baahayeen heel bay nooga baahayeen innaga kuma sii eegan karno inay sidaan ku sii noolaadaan dhalinyaradan
يدات كان ترى بدن عيل كي ولا هو قال النور مركب أنا مسنا هاي مصبيح يكوح ديسا قبل كوج ولا هاي دجال عد كي لسنا مجرتو يقوم بانو كوهم قوبيه عد بعض ما صرت هاي البرامج كي أنت زين كوسو قبل قبلنا إن شاء الله وتعالى فرت عند الغن دبعا كل شرني برامج هو لايف وحي كومنتي يا أركتنا دبعا شعب كن ودني وحان رجينا إن شاء الله وتعالى برشلة الصومالي ملكستو يتشوغان إتكستي هادان قبل كستي كتشوغان إن لا إلى اليوم من نمادة جمهورية فترة الصومالي إن شاء الله وتعالى إتكستو قرن نمادة الصومالية إتكستو هركيدان إن ملو غوصو إن شاء الله وما سنت هاي فرصة غالية دمان برشلة الصينينة وما هدرين أدقنا السيجارة إذن كاقم هدرين أدقي أير تيفي سيدو كلا عباس واد ما سنت هاي أفنوغال تيفي ميديا سيدو كلا أدين كلا عاد بان الكوغاهم بلنا حوشاد ودان dadka Soomaaliyeed ee online ka ku jira aragtidooda diibanaya wa soo dhaweynina kan naga soo jeedi iyo kan yani na taageersan ba waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhawaada meesha waa meeshiini sidaas aan isku ogaanina waxaan idin rajaynaynaa wanaag fara badan iyo himilo wanaagsan insha Allah wa alaykum assalaam ama sa tin goreesta insha Allah